dadka xagga fadhiya waxa la leeyahay daaruska koobaad waa Abbas ee waxaan waan u xatmi doonaa waan u joognaa aruuska labaad oo kale waxa noqon doona xabsa boobin nin wax badan ogbaanahay 10 ka hore agas 10 xogtiisa waan hayaa marka saas la isku xigi doonaa hadoo la yiraahdo meherada duubista iyo daabacaadda golden media oo dhawaan laga daafray magaalada boorama ayaa baxday sportiga gobolka oo la qabtay ciyaar saaxiibtinimo oo ku dhaxmartay garoonka muumin dholaal ciyaartaasi markii ay soo dhamaatay waxa uu casho sharaf ay ku dheehantahay isxal wareysi iyo balan qaadiyo kala duwan mulkiilaha meherada ugu qabtay halkani waa hoti rais ee magaalada boorama wada sheekaysi iyo kaftan kadib barbilow waxa halkaas ka hadlay mulkiilaha meherada golden media محمد عيسى شغلنا فافاين كوبن كبحي وتشدد مناسبة دني. عاور رنتي وحان ورتا هذا وفرح صناعي صدح لنا وصاحبنا هاي يان دحدي وضفرديا صدح لنا نبى روس كوجي بالدوبي بركا عاور فرحات قارب يتهايو انتي كلام وضع ايجي عيد من مي كورسين تمات عاور نسيب باب من بركا لا انتاسي oo ii timaado meherada ay go timaadaas intaas aba ay go filanba oo reer intaas adeega duubato khalas waa iska fadhiisanayaayo taajir baan noqonayaa halka saawgaade inta aan fadhiyo dhan xisaab aan isku yargeysanayo waxaan walaal aad baan u farxay runtii ya inta yef maymi inta ma ku deesinayaa hadhow waxa la oranayaa adigu iimaan beelay ma ogtahay marka intaas aan ku deesinayaa marka gobolkaas oo gobol aan jecelahay meel kale kumaan barbaarin gobolkaas aan ku koray anoo yar oo lix jiraan imey halkan aan ku koray meel kale ma aqaani Hargeysa ma tagin meel kale oo shaqo kulahayna ma jirto aad barasho wanaagsan sportigana haddii waa saanu bartay waan isbaranay waan la soconayaa waan la shaqeynayaa maaha intan uma meherada insha Allah dilada aan adii ilaahay noo barakeeyo sportiga ballan baan qaadi waan garab taaganahay waa xabarayda kama hakranayo waa run weyn shinida ka akramaayo marka dhamaantiin aad baan idin salaamayaa berri kamaale waxa laga yaabaa saddexdaan inaan garab fadhiyo saddex caynkaasa inaan saa u dhex fadhiisto insha Allah ya marka waxa weeye aad baan idin ku ducaynayaa aad baan maasantiin garab galkaasi waxaan loobi karin weeye marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhankooga hadalka waxa ka daba qaatay xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Caatay oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama maamulaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska degmada Boorama Cabshakuur Xaashi Barxad la iskooray xogayaha xiriirka wasaaradda sportiga iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal Xamse Waafmeer ega xogaye Liibaan Cawaale Liibaan iyo ciyaartay Cabdiraxmaan Abaadir waxaan ay hadaladoodu u dhignaayeen sidan aad baan soo dhaweyneynaa Golden Media oo ku soo biiray saaxadda businesska run ahaantii qofku wuxuu ka madha dhaliyaa markuu business samaysanayo markuu aqoonteeda leeyahay muddana ku soo jiray walaalkeen Maxamed Ciise waan ku bogaadinaynaa Maxamed Ciise wuxuu ahaa ninkii carooskaygii ii duubay discount fiican waagii ii sameeyey ii qurxiyey marka aad baad ugu mahadsan tahay maantana waa ku faraxsanahay adigoo mulkiile ah oo Golden Media soo kordhiyey inaan ku garab istaago aan dhalinyartaad soo marti qaadayna aan markhaati ka noqdo inaad leedahay dhalinyartay soo dhawaadaad leedahay intaa kadib dhalinyar fara badan baa xagga fadhida boqolkiiba sagaash waxaan filayaa waa doob soo ma isa qaar baa jira Golden Media
شقدي سيفي عم بينو قرنينا ودو بيستو قابل سنية عاوة وحصفر انت القادي سينو حويا شيء كستو دو بيست نقوني هدو إلى هذا عظمر و حافدهين يفامليين كدعا عروس كينا كايسا حالكا نوردقا فاملية دينا كدعا وينا غولدن ميديا كحناتين والله صوت شيري عشادة كمدرين أكف طبيا أكف طبيا نمو مضو صاحبنا لك مي مي فا اي الله من حريتها تشيك اسمحوا لنشري فاليا قارنكو كوكوما فوراري فرطة اسكو في قصوما امي كبرني كي جوابو واذيقا ايه وادنا سنتين ادباني صلاة يكسر ما انتوحين لجوي ولكن محمد عيسى ornaantii ah shakhsi in badan magaalada boormo ku soo shaqeeyay mihnadan ama meheradan oo furay golden media aw isagu aan aasaasayo in badan mihnada ku soo jiray maxamed waa nin garanaya qaabka meerada loo dhaqaajiyo sababta waxa ka garanaysaa in wuxuu garanayo qaabka meerada loo dhaqaajiyo advertisement ka sameeyay maanta koo waxa ka aha in labada kooxood ay garoonka ku ciyaariyay loo iibsho dress lagu qorto markaasi aan golden media lagu qoro den si ay bulshada inteedii ka loo barto intina meesho otna wada marketing ka noqotaan ee ka social media soo dhiganaya agrinkii isagoo xil soo dhigaya taas waa marketing waa nidaam oo ku dhaqaaqayo meheradu way nu duceynayna waa meherad jid ku soo jirta walaalkan wax leenaa allah ku barakeeyo ganacsi kasto la furna nabiga uu duceeyay sallallahu alayhi wasallam oo uu guuleysan doono insha allah hadu leenado walaalkan waxaan leenahay waa wiil dhalinyaro ah in badan buu shaqaale soo ahaa maanta isaga waya noqonay maxay kii loo shaqeeyay insha Allah qasab ma aha inaad muddo badan aad noqoto furanhaanta moos inaad lacag soo qaado afkad geliso waxa la doonayaa in mar halkan kala soo gaadho inaad adigu bulshadi wax ku celiso ummadina aad ka shaqeysato shaqaalna hala shaqaal abuurna sabaysato maxamed aad iyo aad baan soo dhaweynayna ka wasaarad ganacsi ahaan waxaan ka fudayn doonaa hadduu leeyahay liisanka loogu ilaalinayo loogadiisa iyo magaciisa hadduu leeyahay waxaan ka fudayn doonaa waa golden media aan magacaas waa magac isagu leeyahay noqon doona insha Allah hadduu leeyahay si ayna maala meherad hargeysa joogta wala meherad burca joogta ayna wala bixi kara magaca isaga khaas u noqoto waxaan u sameyn doonaa hadduu liisan magaciisa uu ilaalin doona iyo loogadiisa hadduu leeyahay aad iyo aad baan walaalku soo dhaweynaa aan hadaan hooga yar kaftumo kaloodi iga weynaa wiiga horeeyaa aniga daadana waxa loo kartaa si loo koreysiyay title-ka ma waa weyn daa weynaa way aan kulli xamse wuxuu ku qosashay deegas buu isagaa cadeey aan waan ogaaday in social media uu ka cadeeyay inuu xogayii hore noqday liba awoolays inuu xogayii ka sii hore noqday u jiray kulli meesha la iska casil waxba yeelan sirniyo mala dhiba taal ya walaalka waxa leenahay cashada aw ino fidiyay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro inagu wada dhalinyaro nahay dhalinyartu waa labo inta meesha fadhiday waa moogane iyo maagane xagga guurka mar ka hadleyno qol way moogan tahay wali ma soo dhawa qolna way maagan tahay koloran maxmed dheer uu maagay oranay waa moogane maxmed dheer culusina waa maagane markaas aan soo oranaya aad iyo aad baan baasantii waa habeen qiimo badan oo ay tahay daafurka xafladda golden media oo caawa u joogno runtii marka koobaad waan u duceynayaa waan u hambalyeynayaa waxaana leeyahay ilaahay meerada aan caawa u joogno daafurkeyga ha ka dhigo mid dhaqaaqda oo barakeysan dhalinyarada baxda ciyaarahan aanu afkoogii ku hadlaya waxaan farayaa inay ku xidhnaadaan isla markaana ay la shaqeeyaan ayna garab taagnaadaan runtii qof walbana fariinta uu gaadhsiiyo halka uu ka yimiday iyo faamiliga uu ka tirsan yahay iyo saaxiibadiisa kale runtii maxamed waa nin qiimo badan maanta meerada uu furayana kulley waxaan rajaynayaa inuu wax badan ku soo kordhin doonto gobolka maxamed waa ninkii siduu xildhibaan kuba sheegay anigaba carooskaygii qurxiyey si daacadona maaragtay uga shaqeeyey habeen iyo dharaarba marka waxaan leeyahay fariinteeda ugu dambeysa aanu sheegayo in maxamed la garab taagnaado si fiicanna loola shaqeeyo runtii aad baa loo kaftamay laakiin aniga kaftanka waxba ku sii dheeraan maayo maadaama ay yihiin laba ninoo iga waaweyn waan ixtiraamayaa ruuxaantii geebka maanta anigu aad baan muxuu ahaa aad baan u daawaday waxaan jeclaa in la helo laba cisho ama saddex cisho
ودل يردو سنة أخرى ويعران وحي مرة سواء ملعنة يا قياستي سنة إن جيبنو عانو خلال عرخو مخص مرة إن دقودن بيس مدام غروان خي نقا حرين يحي غروان مدي ووينانا تدخي عسلعي قبصدين وحي راتين جيبنو قروح بدن وصنو أدك أو قروح بدن أو أولا محوها هيبو إن محوها لوايو مرخا وحن محوها إن حوشين لهاين يارو نو عاني فرفورانا إن غبتان إن عن هلو محمد وخري oo maanta kala sameeyay abaabulka ee waxaan nixil xasuusinayaa mulkiilaha niyu galad isla waan in dhalinyarada u soo jeeda oo u furfuran oo geewnu waxaan kala qabtay runtii een aan ku xinaano dadka hal abuurka ganacsiga leh maadaama aynu nahay dhalinyarada sababtoo ah awood baan nahay een dhalinyaradii gobolka nahay waan isku baahanahay anigu khaftan badan waxaan ku darimaayo waxaan hambalyeynayaa een mulkiilaha oo sanlaato sanad ka badan shaqadan ka soo aha shaqaale maantana leey muxuu ahaa meheradii waa qiyaasi kartaa qof sanlaato sanad shaqeynayay taxirfada iyo waayaragnimada uu koobsaday waa qiyaasi kartaa dadka xaga fadhiyo waxaan islaahay daaruuska koobaad waa abbas ee waxaan waan qotmi doonaa waan u joognaa aruus kala wadada kala waxaan noqon doonaa xabsa boobin nin wax badal og baanahay 10 ka hore agas 10 xogtiisa waan hayaa marka saas la isugu xigi doona hadoo la yiraahdo een waan u mahadnaqayaa een ganacsadaha isku keenay halkan waqti wanaagsan buu ina xasuustay ninkaas waxa loo baahan yahay oo muhiim ah inagna inaan xasuusano een horta magaaladeena way ka maqan tahay een in ganacsi lagu xaysiyo kubada ganacsiga imka saana ragna adduunka waa shayga ugu muhiimsan ee markanta lagu sameeyo kubada cagta ganacsatada kale ninkaasi fariin buu diray ee ninkaasi isagana inaan xasuusana loo baahan yahay maalinna inaga xasuusanayna maalinna isagana xasuusan doona manta maalinka inuu u abaal celin lahayn baa la joogaa inagu insha Allah isna mar buu abaalka gudi doona ee ganacsatada kalena duuf fiican buu jeexay insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan kuwi kubada marketing ku sameeyay xaysiisay ku dhax sameysta ee noona salaamay dhamaantiin inagu abmelihiin isirmelihiin waxayna abiye isirinaga ino ah isboortiga waxayna walaaleeyay ina mideeyay waa kubada cagta kubada cagtu anaga fariinta aan u direyna bulshada waxay tahay dhamaanta iyo maanta in daarudada halka fadhiya nin walba wuxuu ka soo jeeda xaafad gooniya koox gooniya een qaalkoodna waxay ka ciyaaraan magaalooyin kala duwan taasina caawa adiga arkaya farxadooda walaaltinimadooda iyo wada joogow marka dhalinyarta isboortiga waxaan leeyahay inaga fariinteen iyo midnimadeen wataa caawa meesha ka socota maxamed ciisana waxaan fariintan tusayaa waxay tahay ganacsada kale anagu ma nihin cid gaara oo de la soo beegsan kara ama meherad lagu deetuumi karo ee waa ciyaartooyada gobolka awdal mid walba meel gaar ah ka soo jeedo fariintaas inaad gudoodama rajaynaya muhiimadu ma aha in qofka inuu naga shaqeeysto laakiin qofka naga shaqeeysta laftigeega waxaan ku codsanaynaa inuu wax ku sii cusho saa maxamed ciiso kale maxamed ciiso wada fiican buu jeexay ganacsadana waxaan rajaynayaa insha Allah inay ku dayan doonaa munaasibadu waxay ku soo afmeerantay jawigani وربعين تعشق تيفي بورما.